wasaaradda caafimaadka xukuumadda ay dhamaatay madaxweynadeeda ee Soomaaliya ayaa warbixin maalinlaha ee xogta fayraska corona ku sheegtay in la diiwaan geliyay 127 xaalad cusub oo COVID-19 afarlaatan saacadood ee la soo dhaafay 9 qof ayaana u geeriyootay wasiirka caafimaadka iyo daryeelka bulshada xukuumadda Marwo Fuusiy Abi Karnuur ayaa cadeysay in xaalada cusub laga diiwaan geliyay gobolka Banaadir 126 iyo Hirshabeelo hal qof 73 kamid ah bukaanada la xaqiijiyay waa rag halka 54 ay yihiin haween tirada xaalada COVID-19 ee dalka la diiwaan geliyay ayaa gaartay 5500 waxaana bogsatay 3750 ruux guud ahaan 172 ruux ayaa u guuriyootay cudurka wasiir Fuusiy Abi Karnuur waxay ku celcelisay mar kale inay muhiim tahay qaadista tallaabooyinka caafimaadka ee laga helayo khubarada caafimaadka ku takhasusay iyo wacyigelinta kale ee bulshada lagu ogeysiinayo khatarta cudurkan uu dadka u ku keeni karo maadaama mar kale soo laba kacayay halista cudurka COVID-19 far ka yar 48 saacadood isbitaalka Martini waxaa ku dhimatay 15 waxa hadda jirta isbitaalka 10 qof isbitaalka saacad ka hor markaan ka soo tagay 9 qof ayaa ambulance joogtay oo sugeysay in isbitaalka la geliyo noocan wuxuu u ekahay nooc aad u fida laga baqay dad badan oo dibadda ka yimid loo yimid Soomaaliya ajnabi ah taxaddarka waxa ugu weyn oo aan ku badbaadinay weefkii hore ilaahay amarkiisa waxay ahayd taxaddar badan la sameeyay waa waajibna saaran ummadda inaan u digno ummadda inaan macluumaad siino wacyigelin u sameyno tan waxay ka mid tahay amaradii hadalladan ku celcelinayna ilaa isbuuc waajibna saaran waa dowladda waxaa saaran waajib inay bulshadeeda si kasta ay u xaqidi karto waxa dabcan dowladda in allaala intii tabarteeda ah waa isugu geeneysa oksijiin la-aan hal qof oo u dhintay Martini ma jirto waa jirta inuu marmar sii gabagabo waayo meelo badan laga dalbo la ururiyo shaqaalaha caafimaadka Martini ay habeen 8 saac ay aruuriyaan iyaga naftirkooda laakiin waa waajibka na saaran in cidna aysan nooga dhiman taxadar la'aan.